afar iyo tobankii bishii lixaad ee aynu kasoo gudubnay ayaa ahayd markii magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Midug lagu dilay ilaa iyo 9 ruux oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laga soo bilaabo xilligaas ilaa iyo hadda waxaa jira dad iyo badan oo kasoo cararaya maamulka Galmudug isla markaana kusoo cararaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib markii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiciis Xasan Maxamed lafta gareen mar uu ka hadlayay arrimaha Galmudug isla markaana uu sheegay in ay kasoo laabtaan dadkeed kana ay kusoo laabtaan deegaanadii ay kasoo jeeda dad fara badan oo barakacayaal isla markaana ka soo laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Midug ayaa waxa soo gaaray magaalada Tambaydhabo waxayna ay kaam ku leeyihiin dowladka magaalada Baydhabo. Dadkaasi ayaa ilaa iyo hadda ma jiraan cid daryeeshay ama meel dejisay maadaama madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya hadalkiisu uu ka mid ahaa in dib u dejin loo sameynayo isla markaana laga warhaynayo dadkan ilaa iyo magaalada kala qabsanayaan. 145 qoys ayaa waxa ay soo gaareen dowladka magaalada Baydhabo kaam looga magacaabo daray kaamka barakacyaasha cusub ee Gaalkacyo waxaana ay ku nool yihiin dowladka magaalada Tambaydhabo. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mar soo booqatay. Ma jiraan hay'adaha ka howlgalaya Koonfur Galbeed Soomaaliya mar ay soo booqdeen, hase ahaatee dadkan shacabka ee kasoo laabtay magaalada Gaalkacyo isla markaana kusoo laabtay hadalkii kasoo baxay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiciis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa waxa ay la daala dhacayaan xaalada bani aadamo oo kala duwan. Mar aan ku booqday kaamka barakacyaasha cusub ee Gaalkacyo ayaa waxa ay iga warbixiyeen xaaladahoodii sida ay yihiin iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Haafad way deganahay, darxumi deganahayaan. Maay ka shaqaysaday suuq weyn. Ayaa ka shaqaysaday. Maay la raasho nyaanyi, qudaay, wala asaska gadgaday, wala ngadaday, ila dhaatay ulaadeha waddidi. Sadda unaga lukoy, goroob haay, maay la ka shaqaysaday. Si maayla nanka shaqaysay of rafaadku, dandaru lulukul maay bala anta maay kasta. Lakra faahmi hata mankala hakiyan galaw. Ilaahi no badbaadi, alhamdu al shukru. Dhammaan qoraalayda dhisiyadana dhalay oo naftaana silay rafaad baa waraa arayra ka koyna afarbil dhataa ka jaray waana aslaqaane walmaha tukubay alxamdulillaah nabadaana baydho ka dhisane walaatana aanu reebina ma dhaaki wari una walaan ka shaqeynay aan ku tabnay faasi aan tukubay wada koofar gobleed oo koyna aad wal barasho ee masayaarka oo maanta maneeyay intii geemis wal barasho oo haysadaan ma marlaan hataana dhawaayay hanna meelana dijiina ma jarta waxay dukaanka furnaay markii Soomaalida dhamaayeen aragnay oo dukaanka ka dhaxba ay kinku koyna meelalkii dile markii la arkay bacda madaxweena Koonfur Galbeed hadal sheey deegni bilan dijiga la sinsiye wala sin qofada ha ka ba meel si dhaqsiyan ka ba markii la arin sidii hantadaani wala saayalkani halabani nafsi maalkii ha kororni alxamdulillaah sidii ku koyn ilaa dun dal maalin waladuna hanu dhawaayeen William kulan may fadaanantii oo noqobad walnimin soo biileen ayaa la wiilna tabar dareysna halka ay ka sheegaysay hamaal yahay laay bak sheegaysay ina oo mana oo baraali ka sheegay mar had arabtan badanay markaas kubad markii walaan mana hadiyan ya ku tabi gami walaad yaa hiraawa ku tabi markuu aan diyan maana ma buu dadkan awoolaad u dhiday bari baad in la ka jiray gali saasan ku tabi markaas kubad ya dhahni dhay dhahda alaabtan dhan maal boorsan maal walaay dhan waan ogaadi maal baasin in jirti in aan ogaadiisay in nambarkin sheegana ribingay. Dhinaca kale halkaas waxa aan kula kulmay gudoomiyaha kaamka barakacyaasha cusub ee Gaalkacyo Maxamed Buule Aden wuxuuna iga warbixiyay xaaladda kaamkan iyo sida uu hadda yahay. Kaamka barakacyaasha cusub ee Gaalkacyo meel roogna gudoomiyashina aha dawladda may ku saane intii marna si degdeg ah in la diiran caafimaad ee bi ee muskul iyo wali nololyo la kamaaray ilaa dadkan taa dhibaatay galmudug la rafaaday la dhibaatay maamulkii Koonfur Galbeed soo marnay aniga gurmadow way fadaana si degdegnaa ee muskul iyo bi iyo caafimaad aniga la deera maamulka Galmudug ayaa ilaa iyo hadda waxa ay jiraan dad fara badan oo ay xirxireen. Ma jirto farin cad oo ka soo baxday maamulka Galmudug maadaama horey baaq looga diray guddigii laga diray maamulka Koonfur Galbeed iyo federaalka oo iskaashanaya ayaa hadda waxa ay ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Midug. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah ka soo baxay iska badaaye cidii la dishay in laga wada hadlay dadkii caafimaadka qabay ee la xirxiray ayaa ilaa iyo hadda aan meel lagu ogeyn, taasna waxa ay liidashay
kutahay maamulka koofur galbeed Soomaaliya in uu jawaab cad ka bixiyo maadaama uu yahay shacabki halkaas lagu xasuuqayo maamulki uu matalayay. Dhinaca kale, dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda aysan ka hadlin arintan. Ciddii la dishay miyaysan Soomaali ahayn, dadka xirxiran miyaysan Soomaali ahayn, aaway ra'iisul wasaarihii dalka, aaway madaxweynihii dalka, maxaa xal looga gaari la'yahay arintan? Maxaase loola hadli la'yahay maamulka galmudug in doorasho lagu qasbaba waa lagu wada tashtay, in dadkii ay dileen xaqoodii laga soo saaro? Maamulka galmudug maxay ugu soo jeesan la'dahay dawladda Soomaaliya? Xasan Cali Daawud, Xasan Sheelare, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Baydhabo.